taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed jarnaal mahad cabdiraxmaan oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in maxaabiista loo qaybiyey agabkii loo isticmaalayay kahortaga cudurka koronaviruska, sidoo kalena sheegay taliyaha iyadoo laga duulayo awaamiirtii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo ahayd in goobaha bulshadu isugu timaaday in la joojiyo, ayuu sheegay in la joojiyey booqashadii maxaabiista xabsiyada magaalada muqdisho. Awaamiir dowladda sare ka soo baxdaa jirta la leeyahay 14-15 maaqaan oo maalmo tiradaas leh 27 waa 27 hal la joojiyo isutaga iyo haddaan ilaahay booqashada maxabiista isutaga ummadda soomaaliyeed oo dhan oo bulshada meelaha bulshada sida maqaayadaha masaajidyada waxaasoo dhan hal la joojiyo ilaa iyo heer madaxweynaha ka hadlay ra-iisul wasaaraha ka hadlay juhdi badan geliyey oo dhex maray ku wareegay weliba u diyaariyey dowladda waxay u diyaarisay goobo oo karantiil haddii la arko arrimaha noocaas dadka lagu karantiilay taalka martiniya ka mid a xere kalaa ka mid a meelo kaloo guryo kalaa ka mid a waxaasoo dhan dowladdu ma fadhido madaxweynuhu adeecaduhu ka qaylinaya ra-iisul wasaaruhuna meeshuuba dhisahayaaba waaba ordahayaaba garoonka yaa ka soo degay oo maanta arrino kale ka yimidaa laleey waa la baadigoobaya ummadda macnaha waxaa laga fakerayaa inay ummadda soomaaliyeed badbaado. Waxaa kaloo nagula wacyigeliyey dhaqaatiirtii ugu waaweynee dalka sidii maaragtay kahortag loogu samayn lahaa inaan la isku neefsan, la isu soo dhowaanin, la isa salaamin, waa kastaan u malaynaya in faraha la iska dhaqo jeermiska waxaasoo dhan saabuunta lagu dhaqo saas loo dadaalo waxaasoo dhan kulli dhaqaatiirta ka hadasha waa loo bandhigay ummadda soomaaliyeed nin walba sidii looga hortegaya waa loo bandhigay. Annagana intii baan ka midno tii baan ku dhaqmayna iridkaasaan taaganna booqashadii baan joojinay, waxaa kaloon joojinay dadkii kaloo aradan soo gelgelayay askariga iridka hataa meesha waardiyey markuu iridda ka gelayay alaabbaa joogto dhaqaatiiraa joogto waa la baaraya nimaan la baarin hataa iskama gelaya xitaa waardiya baabka intaasaan ogna marka waa ka qayb qaadanayna. Maxaabiista ma jirtaa laftirkooda goobo ay gacmaha ku dhaqdaan oo wacyigelin noocaas ma la siiyo? Haa, waa jiraan cuntaday ku cunaan caagagibaa safan waa gurmad xoog laha jira hay-adaha xitaa alaab keenay baalahan maaragtay hadday wax dhacaan nin walba sa ina isugu neefsan dadka hataa banaanka shaqeeya geedahan yaa loo keenay oo sanka laga shalay macnaa niman dhallinyaro ah oo la yidhaahdo u shaqeeya dhallinyarada waxbarashada maaliyada miya maaqaan magac noocaasa wato alaab bay u keeneen hay-adaha keenay ACRC ka mid tahay saabuuntii baa la keenay wixii dhan baa la keenay adigu dadaal badan baa lagu jiray maxabiista waa loo dadaalaya marka kan dhallinyaradaa samaysay dhallinyaradaan kuu sheegayo oo masxafka waxbarashada maaliyada la dhaha ayaa sameeyeen iyo ciidan team oo boliiska ku kaban asluubta ku kaban nimankaasa sameeyeen geedkan marka sankaa lagu xiranaya ma tuuraysid marka maanta wada tacaawo waa dhaqane berina asigaa ku soo noqonay kan laakiin one time waay waa fahamtaan dibaddaa laga keenaa one time waay maanta qabaysa waa iska tuuraysaa saasay ku kala fiicay hadalka. Taliyaha ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay amar ku bixisay in la xiro goobaha waxbarashada, sidoo kalena bulshadu ay ka fogaadaan goobaha ay bulshada iskugu yimaadaan si uusan u faafin cudurka koronavirus. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, SBC Muqdisho.